hobigeyga wuxuu yahay inaan macalin noqdo macalinimada aad u jeclahay maxaa la haysaa saa ugu dhiibtay inaan maanta aan soo galo fursad aan ka faa'iidaysto imtixaanka aan galo xamdi maxamed xuseen waxay ka mid ahayd 400 oo macalimiin ah oo saakay imtixaanka ugu fadhiisatay iskuulka 20-ka December oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir macalimiinta ku soo baxda imtixaankan ayaa waxaa qaadanaysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xamdi waxay rajo ka qabtaa inay ka mid noqoto kumanaanka loo qaadanayo macalinimada xamdi maxamed xuseen iyo saygeeda maxamed cabdi ayaa u wada fariistay imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee macalimiinta kalsooni badan ayaa ka muuqata rajadooduna waa mid sareysa inay tahay hooyo umul ah kama aysan reebin inay ka qayb qaadato imtixaanka waa fursad aan cid gaar ah gacanteeda uga xirneyn keliya aqoonteeda muddo 3 sano ah ayay ku shaqaynaysaa xirfadda macalinimada waxay inoo sheegtay in fursadan ay bixisay wasaaradda waxbarashada ay ka soo daalacatay bogagga internetka sidaasina ay ku timid halkan iyada oo aysan jirin cid gaar ah oo gacan ku siisay keliya waxa ay soo raacday habraaca gelista imtixaanka maanta waxaan soo aaday imtixaanka wasaaradda cunugaygu wuxuu dhalan yahay 7 beri umulaan ahay marka aada u faraxsanahay inaan ka qayb galo imtixaanka dowladda wasaaradda insha allah waxaan rajaynayaa inaan soo baxo insha allah hobigeyga wuxuu yahay inaan macalin noqdo macalinimada aad u jeclahay maxaa la dhahay saas ugu dhiibtay inaan maanta aan soo galo fursad aan ka faa'iidaysto imtixaanka aan galo wax gacan igu siiya ma jiraan anigana jeclaaday qaabka uu soo maray foomkan buu buuxiyey sidaasay ugu soo baxeen waxaan igu dhiirigeliyey odagey maxamed waxaa ii soo sheegay aniga umulan ku jiray waxaa ii soo sheegay odagey maxamed cabdi asigaana dhahay foomka buuxi foomka sidii ku buuxiyey maasha allah waana soo baxay websitekanka maqlay aan ka arkay websitekanka arkay ay soo dhigeen kadib foomkan buuxiyey shuruudahan buu buuxiyey waana soo baxay magacaygan ka dhex arkay websiteka sidaasaa maanta ku imaaday saa imtixaan u galo 3 sano macalin soo ahaa waa soo dhigay 2 iskoola 3 sano macalin soo ahaa naa mar horaan igu dambeysay 3 sano ka hor igu dambeysay inaan macalin noqdo hadda insha allah maanta waxaan rajaynayaa inaan soo baxo maxamed cabdi waa seyga xamdi macalimiinta maanta imtixaanka u galaysa ayaa ka mid ahay wasaaradda dabcan imtixaankan websitekan ka arkay websitekan ayaa meeshaasan aan ka soo ablan gareeyey marka waana ku soo baxay kadibna ID kaarkan qaato maanta imtixaanka u fariistay insha allah guulna waa rajaynaa inaan aan ku soo baxdana rajaynaa insha allah waa de fursad imaatay oo annagana xaaladda aan ku sugnayn dabcan de fursadayaan aan ka faa'iideysanay marka sidaasaan u sameynay marka fursad marka aan soo laabanayno waa marka sidaas aan markaan ugu faa'iideysan xaaladda maanta u imaan insha allah rajo fiican aan ka qabnaa inaan waxa weeye anaga aqoonteena iyo wixii iyo khibrada aan leenahay waa soo bandhignay waa soo qornay hadda wixii oo tala iyo kulli inta badan waxa weeye wasaaradda iyo wasiirka u tala waxa ahay wixii natiijo ayaga ka sugeyna insha allah inuu aan guuleysan doono rajaynayna insha allah imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ayaa waxa u fariistay 8,000 oo macalimiina waxaana laga doonayaa 3,000 in ay ka soo baxaan kuwaasi oo noqonaya barayaal wasaaradda waxbarashada ay u qaadanayso horumarinta waxbarashada dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.